gudida beesha garxajis ayaa shir jiraad ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxaana ay ka jawaabeen hadalo ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland sidoo kale waxay sheegeen in gabi ahaanba wada hadaladii u dhaxeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo jabhada Colonel Cari ay gabi ahaan ka baxeen ugu horeena waxa warfadiyeen kala hadlay Sultan Ahmed Ismaan Cadde gudida shalay waxa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha waayo ciidan qara waxa ugu sareeya taliyaha ciidanka ugu sareeya waa madaxweynaha madaxweynuhu ogeyn taani ma hadli karo afkii madaxweynuhu ku hadlay madaxweynuhu intaan aan isaga iman nabadii aanu la sugeynay jawadu hawadu noo soo mariyay jawaabtii oo maxay noqotay isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaa waa dil uu xukumo bulshada oo dhan uu maqashiyo bal qodhii xarim mas'uul darada ayaga waa mas'uuliyad darro waa qeyr mas'uulnimo markuu hoggaamiyahaagu caynka noqdana amarkiisa lama qaato waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland afka nuuxtaanu ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay madaxweynaheenu markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho inana waynu ku diidnay war soo saamaha waynu diidnay mana aqbalayno wax la qaadan karana ma adu maxkamad mati madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday kala irdheynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cagiskii intii lagu igmaday waanu ku diidnay kumana kuguna aqbali mayno kamana aqbalin waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland Soomaalilandi xaqooriga xabadii umbaanay ka bixin halka maanta maxay ay dhawaaq halkaa ka baxay in badanna waynu waan baaqayna waa hadlayn buurta gacan libaax baanu ka hadalay dul badan oo kalaanu ka hadalay warnabada dalka hal daba qabatay maanta dalkaas meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna wardal iyo dowlad la wada leeyahay oo dalkan hoggaaminsa hal maxay ay hal ha noqoto baanu ka hadlaynay in badan baa Soomaaliland ay ka dhagay adeegaysay maanta halkii u dambeysay taaganta waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo wax garadku kow ka yahay oo cid kasto danaynaysa ay ku jirto si degdeg ah shir qaran waa in la isugu yimaada si Soomaaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qoriga xabadiisa intaanay afka ka bixin haduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay ilaan dagaal baa lagu dhawaaqay baa lagu dhawaaqo Soomaaliland waa la kala maxayda waa la kala diro halkii u dambeysay bay gaadhay waxa weeye shir degdeg ah la isugu yimaado Soomaaliland hal daba qabateeyo intay daba qabatada leedahay halka dhinkaas shalayto afka uu ku hadlay ma ahayn af isagu leeyahay waa afkii madaxweynaha waa hadal madaxweynaha ka soo baxay waxaan ognahay inuu yahay hadalkaas hadal madaxweynaha ka soo baxay waxaan ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 49kii madaxweynaha dalku uu yiri aniga wax diri kara duco qaadan maayo waa kii kiisi sida ay u yiraahdeen ee dadku arkayo haddaanu anagu beesha nahay ama reer Soomaaliland wixii danaynaya Soomaaliland ay aanu nahay waxaanu leenahay waa kii kiisi waxay Soomaalidu tiraahdaa bakayro haddaan kambaruur kugu xumeyn annakada loob iguma xuma sida aw tiraahdeen baanu idin la qaadan ciddii reer Soomaaliland ay xumaantaa diidan haddaan nahay beesha garxajis waynu sii imanaynaa baran baanu tegaynaa taleex baanu tegaynaa laascanood baanu tegaynaa buuhood baanu tegaynaa awdal baanu tegaynaa salal baanu tegaynaa haddaan nahay beesha garxajis cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadana oo tashanayna qaranimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlayna taasina waa baaq aanu beela u jeedinno waxa weeye waxa yimi carre xukuumadda laba jeer bay gardarro ku weerartay mar dhow bay gardarro ku weerartay waa looga isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray marna buurta tabca lagu weeraray anagoo joogna ceregaabo oo saa wada eegayna labadii jeer baa anagoo tuuraalo wadna gacmahana waanu ka laabanaynaan waanu ka qarsanay afayaga xukuumadda shalayta u hadlayay isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiile waa la qisaasayaae mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula saacadaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa anaga waxa weeye
هدي دي أكلا درتين أمضى الصومال لين وحولنا هاي أنوننا أوجادة نبت قال يا حمادة إنت وضع إن الحكومة تهاي مدحوينا ضلك وكوكي هاي وحنوصل هاي نبى وحي حجكي متكردين بغدين وعبد الله مدحوين ومركو صار نقضه وسقوا حجكي كيمي وضد كأود بريلا يا أبو إمامية لكن إمك الشك وين بعنا قري وحنا لنا مدحويني وحلا ينهو جانا با محاي تو دجال كي كحم واضي وحلا يلي مقر ما يكون قدر هاي وحلا ما ننتي عن محاي تو حي قدر هاي مركان دقن لك تشضي أو دقن عيل قبل لك تشضي وحلا دقن قرن عيل قب هو محاي وحلا يلي وض وحلا دقن نعس بوي وحلا نعس قرن عيل ق محاي تو دقن نعس ما ضوام محاي وحلا دقن عيل قب وحنا لنا هاي ضد عيل قب لك تشضي مدحويني أرين كارل سومالي لين وحويه وحنولانا هاي إن أنجو نبتقلي عن ودني أرين تحسن وحن أنجو هدان أضياشين هاي قلنا هو كويشلي هذلي أننا باقي جيبانوني هكذا وحن أمد وشجينا إن أنا أرين تحسن عبتيدا يفول حمديدا يهدي دب كنتو إن أنا إذا نكرا الله وحن حكومته أنجو حن أدلي يا بنا هاي ونقولي جي مقال عيدنك وحلاقة إلى ليا دجالك عيدنك دجالك هالبربرية عيدن نبدو ببرسان يقولي ما يقولي ما عرق عبد الرحمن أردوغان ورر كوريال تي في مجلة هالجلسة.